بسم الله الرحمن الرحيم حبيبي وناكسن دا وضيال كسو دواده ورركا عاو قضبادا آن إذن كوهينو وحاكمدا قوتويك القسام وور قنطالله وقصارنا في دليي كو قاضي قده إسرائيل سرايا القدس أيا يقولون شاقانيا وور كاله أو أي لبيك سدن عيدنك إسرائيل كدق علمايا قده مريكا قزة عيد مدى أمانك إسرائيل أيا قداتي حفيزك الجزيرة أي مغالدة قدس أي الله يستو هالكاسي أو قلب أي كقاتين تاني واحد يكسو آدي ساسا عدو أون كدب مركي قرها وزيرادة إسرائيل أي اسكو راعين إن البابد اللي اسكو قدفتو تلفيشك اللي قل ليه ودك قدر إسماعيل هنية أو ورك صوصاري موقف كودة كو أدن ودى هذا لغا جوجين تدقال كي يسلافسك محابستة أي كسو عنا يا مغالدة قاهرة يدو ودى هذا لسكو مري لأيهي رئيس وزارة إسرائيل وأرتن جورن ويتكه لنا وانديس وجبن دولنا حسب الله والدقين قلبتي أي كجي ستي جذها إسرائيل قصار النفي ماله كجي وجي ستي وغوي إسرائيل دجان كويل روشكا أو دول هر لك قبضي يوكرين وضبطا يكوكلا يفرقين تي أي نبرامج كان إذا كجس وجبن دولنا معرض محمد عداء أو برامج كيسكس ودوي أي قط كوكشرة محمد محا قد بيا وراك عاو مدعا حفيزك سياسة ده أورك حماس إسماعيل هنية يا واحد وشيء إن حماس أي ولي أهن قلتاغيان إن لقدارو حبدو دين وحكو أورا يهشيس وحكو أورا ولوغسو أفجار يعلان يا إن لضمانات قادو إن أيضا إسرائيل أي بحيان لن قدارو هدف يديها إن محابيس تلقل بدشو إسرائيل يا عالمك وحا أي كتحي عالم كأي هذا القصد أقول لي جاي حكومة هي ستاع حكومة حق جرأة أو لواتوي سياسة يضع فربلا قبته سلام ركاس من الدنبيو ووين أو دجال كجش مرن غزة أورك كتائب الغزة قرب كم ملتري أورك حماسة يا شيعية إن أي دقيان إذا ماذا إسرائيل لا كسران كرم شلون أو أي لدعين جنت على ذا بقولي عفري تمن كم ملتره كتاب القسام أيها أنت هسكو داري يضع أو له القرية إسرائيل القدس إن أي دقيين أي مدى إسرائيل يكسبنا نترزيم وحين الدعين قانت على ذا ردد فوق ردد دو بقول يتضو لنك كلا سيدة لغسي وحيقين ورقيسك إسرائيل كصوبها جلسلم بوست وغيران تلنغف أيها قدها وعمي كدي مركي حماس أي تلنغ قانتال لا دعدي حرمت كرم شلو حدود كإسرائيل إيه غزة وحانا لشيغية إيران إن عيدد وحكو النقضين متكم إذن حالة دي سيادة حنتاي نير كدي مركي ورر كاسي دعي أيا عيدة مدى من التريقة إسرائيل وحايا حرين حدود كبرتا لقبت لإرادة كرم شلو يقول جوجيي gargaar ki samafalka ahaa ee u gudbay dhanka marinka qasa Israa'il Qudus ayaa sidoo kale sheegaysa in iyagana la dhaceen intaalada mootarka loo yaqaano goob ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'il oo ku dhow deegaanka Al-Baydar leeyraado wadada Ar-Rashid agteeda ee galbeedka magaalada qasa رئيس وزراء إسرائيل بنجامين نتنياهو أي شيء إن أقبلوا طلبات كحماس إيسو جيدين إيسو إن معنيه يدوياي إن إسرائيل لقعد كاري هنا بلن قاري إنه سوى دياره إنه سوى دونا دقالك إلا أي إنتي وكا جاريو هدف يدي دقالك أو دلبضي إن عكري وزير كاشان لقا ويف جران أي شيء إن حكومة دا إسرائيل يسيبوا ولا صعون إيسو تلماما يا إن حماس أي كم ما يجلسوا إن هشيس قارتو وهنا هوس تكحريقي تام عني يدو حوية إن إسرائيل أوان قاعد دونتو أو قالك أي كو قاضي عن رفح يدو قانا كلا واتحي نحو دو باسد هاي داودي عشان مركلا أي نسوء دوين هنا وأي إنتا نقود قلين فلاقين تا لأن أجنو أن ورحد صور معي أن وحلالي هاي أن قوتويك القسام أي واحد شيتين إن أسكري كتر سنة عيدك إسرائيل أي كتوكتين تل الحوا وكتها البرتمها أمريكا قزة وضد التمناد وحنا أي شيء إن سدوكرة
askariga si ay dhaawac u geysteen halis ah waxa kale loo leeyahay tan waxay ka dambeysay iyadoo warar kala duwan ay soo baxayaan oo ah in aagal yiraahdo Nazarene helicopter ay ku degayaan halkaas dhaawacyo laga qaadayo warkan waa war goor dhow ta soo baxay waaye maxamed aan ku bilowno ismaaciil haniye hadalkiisa maxaa loo fasiran karaa macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaysan jirin waxa yiraahdo is soo dhawaansho iyo tanaasulki ilaa iyo xal ilaa iyo shalay la hadal haye oo lahaa xamaas way tanaasulaysa marka ay timaado wada hadallada la xiriira xamaas iyo israa'iil wada hadal toosa oo labada dhinac dhex maray ma jiraan oo kala dabqaadid ayaa jirta waxaa jira warar badan oo soo baxaya laakiin wararka xaqiiqdooda meesha kaliya laga suga ayaa waxay tahay markay xamaas fariin soo saarto ama mas-uuliyiinta ay hadlaan hogaamiyaha xafiiska siyaasadda ee ururka xamaas waxa uu si cad u sheegay in mowqifkooda ku aadan wada hadallada in uu weli yahay mid hufan hase ahaatee in ay rabaan in heshiiska la gaarayo uu noqdo mid wax ku oola oo ka jawaabaya dalabaadkii ay hore u sameeyeen oo macnaheedu yahay wax tanaasul ah oo dhankooda laga sugaya ma jirto waxyaabaha kale oo ayadan laysla dhex maray ayaa waxaa ka mid a maraykanka weeye cidda isku dayaysa in la gaaro xabajoojin waxaad moodaa maraykanka lix bilood sideed toddoba bilood shan bilood ka hor wixii uu hortaagnaa inuu hadda raadinayo ayna ku adkaanayso xamaasna waxaad moodaa inay si fiican u gorgortamayso marka laga gudbay inay soo baxayaan warar sheegaya in xamaas laga yaabo in ay wadahadalladan inaynan wax tanaasula ka bixinaynin damaanad qaadka ay dalbanaysana uu aad iyo aad u culus yahay oo ay shaki weyn ka qabto inuu maraykanku qayb ka yahay gacan bidixaynayana wadamada carabka lagu hayo oo larabo inay dhexdhexaadinta soo galaan waxaa ka mid a turkiga iyo wadamo waaweyn aan la sheegaynin oo korjoogto ka noqonaya sababtoo ah maraykanka xamaas waxay u tirinaysaa inuu qayb ka yahay dagaalka ra-iisul wasaare Netanyahu hadalkiisa waa markii ugu horreysay hadallada caynkaasiya uu jeediyo maxaa loo fasiran karaa waxaa dhulka ka socda ciidankiisa militariga waxa ay meydaanka ku waayeen maraykankana diblomaasiyadiisii iyo dadaalkii uu waday lagu waayey waxaa hadda soo baxaysa xaqiiqada ah inuu dadkiisa fahamsiinayo in xamaas ay ka adkaanayso israa'iil khabiiradiisa militariga siyaasiyiintii hore kulli warkaas ayaa la sheegayay hadda inay afka Netanyahu ka soo baxdo haddii tanaasulaadka dalabaadka xamaas haddii la aqbalo waxa uu leeyahay israa'iil dagaalka waa looga adkaaday waxayna u badan tahay israa'iil dagaalka in looga adkaaday in afkiisa kasoo baxda ayaa fiican afkiinu ku adkaynayo dagaalku waa sii wadaya aleyn hadafyadeena aan gaarno hadafyo la gaaro meesha ma yaalaan ciidankiisa waa ku jiraan dagaalka hadda waxay ku jiraan is uruursiyo iyo goobo sugan goobihii ayaa lagu duqaynayaa waxaana muuqata in marka dambeysa uu culays kusii kordhayo waa gartay howlgalkan maantay ka dhacay marinkan muhiimka ah oo inta badan isku xira qaza iyo dhanka u dhow rafax u dhow Kariim Shalom ama Kariim Abu Salaam maxaa ilaa iyo hadda lagu sifayn karaa khubarada ka yiraahdeen weeraradan Israa'iil 10 qof bay qaranaysaa inay ka dhaawacmeen laakiin waxay leeyahay maanta meeshaasi hawl adag ba ka dhacday warbaahinta Israa'iil oo soo xeegeen waxay yiraahdeen dhacdo weyn ayaa halkaasi ka dhacday maxaa lagu tilmaami karaa duqeymahan hadda ay kordhiyeen xoogga iska caabinta falastiiniyiinta israa'iil marnaba laga sugi maayo dagaalka ay kula jirto ururka xamaas waxyeelada gaarta iyo ciidamada ka dhinta inay sheegto tirada ay sheegto iyo siday wax u jiraan aad iyo ayay u kala fog yihiin waxaa hadda cad in goobihii ay marinka qasa kaga jireen dhan inay ka baxeen oo ay dabada la galeen goobo ay ka samaysteen saldhigyo ku meel gaara saldhigyadii ayaa waxaa la dhacayaa gantaallo fogaanta dhexe ah iyo fogaanta gaaban ah oo aad wax u burburiya xarunta aad sheegtay ee xuduudka ku taalla burburintaas ayaa ka dhacday gantaalladaasna waa gantaallo dambaska ka dhigaya meesha ay ku dhacaan israa'iil ciidankeedana marba marka ka dambeysa dagaalkii gacanta la iskula jiray markii ay arkeen inay ku ba-een oo ku jabeen hadda waa ay kasii baxayaan kasii bixinta ay kasii baxayaanna xamaas waxay siinaysaa fursad inay gantaalladooda waaweyn la soo baxaan waxaana muuqata inuu culaysku aad ugu badan yahay waxaa intaa dheer in la duqeynayo xataa xuduudka u dhexeeya marinka qasa
iyo Israa'iil oo deegaanada ku xareersanaa xarihii ciidamada ay ku nisanayeen xadaladkooda in la duqaynayo xaalkaas waxa weey mar ka dambeysa sii adkaanaya aan xagga aynu eegno aan waqooyiga Israa'iil iyo Koonfurta Lubnaan weerar kale maanta ay qaadeen dagaalyahanada Hezbollah qasaar ayaa ka dhashay maalmahan waxa muddo gantaalada inay casriyeeyeen saakay warbaahinta Israa'iil warar ay tabinaysaa waxa ka mid ah in gantaalada Hamas ay haysato sidii ay sidii Israa'iil ay fulisay si ka duwan ay noqdeen oo waliba ay yihiin gantaalada ka awood badan kana quwad badan masafada ay gaari karaan ay ka dheer tahay maxaa lagu macneyn karaa hadalkan iyo xaaladda imika ka socota aagaas dagaalka markii hore Israa'iil ku jirtay waxa Israa'iil Hamas waxay rabtay inay ugu tabto goobaha ay ku sugan yihiin goobahii markay tagtana waa soo cende hadda markii ay kasoo baxdo dagaalku is bedelayaa xididdiisu is bedelaysaa ciidankii awr iskor fadhiyay ee gacanta isula tagayay ee masaafada ciberka ah taangiyadii iyo baabuurtii qafilnaa iyo askartii socotay waa ku hoogeen waa ku baxeen dagaalka hadda waxaa moodaa markii ay sii fogaadaan haddii ay marinka qasaan meel ka mid a joogaan iyo hadday ka baxsan yihiinba gantaaladii gantaalo ka culus ayaa imaanaya oo ka hoog badan ma aha oo keliya marinka qasa dhanka waqooyigana waxaad moodaa gantaalada laga dhacayo magaalooyinka waqooyiga ku yaala inay yihiin kuwa culus dhibaato weynna geysanaya burbur weynna geysanaya dhibaato weynna dadka u geysanaya laakiin tirada dadka wax noqonaya iyo waxyeelada marnaba laga filimaayo warbaahinta Israa'iil lagu arko sawiradaas aad arkayso waxay ka imaanayaan dhanka Hezbollah waa gartay waa yahay falaqeyntaynu ku soconayna bal aynu eegno war dhanka warbaahinta Israa'iil haatan ay qoreyso jaridada Jerusalem Post ay waxay qoreysaa in ciidanka Israa'iil ay sheegteen inay dileen hogaamiye ka tirsan dagaalyahanada Hamas oo lagu magacaabo Saalax Jamiil Muhammad Cimaad oo ay sheegeen inuu madax ka ahaa guutada Al-Bruj ee ka dagaalamaysa Mareykanka Qasa. Hawlgalkan waxaa la sheegay ciidanka Israa'iil iyo Shin Bet inay ka qayb qaateen. Ma jiro ilaa hadda xaqiiqo rasmi ah oo ka soo baxaysa dhanka Hamas oo dhankan wuxuu warkani ka yimid Israa'iil. Waa yahay sidoo kale waxa la leeyahay ilaa iyo gantaalada maanta oo kaliya Hezbollah ay soo riday oo ay ku soo weerartay Kirishimona waxa weeyaan ilaa iyo 65 gantaal ilaa iyo saaki waa berigay gantaalada ay soo rideen ururka Hamas ayaa lagu sheegay warkaasi waaye maxamed warar waxaa jira ilaa iyo maanta barnaamijkeenna duurkii ku jiray sheegaya in Mareykanku ku cadaadinayo qadar inay xafiiska Hamas ay ku leedahay dooxa ay xirto isla markii waxaa soo jawaabay kooxda ansaarullah ama xuutiyiinta ee Yemen oo yiri Sanca ayaynu ku soo dhaweyneynaa mas-uuliyiinta ururka Hamas hadalkan iyo guud ahaan arrintan socota maxaa laga leeyahay ilaa hadda Hamas hadii ay qadar ka tagto meelo badan ayay tagi kartaa ayaa jira hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay Turkiga ka mid a Iran ka mid a iyo meelo kale ayaan iri meelihii kale haddeer ayay soo naasocdaadeen waxa weeye Yemen haddii ay tagaan waxa ay ka fogaanayaan in galgal lagu yeesho reer galbeedka cid ay la hadlaan heli maayaan dagaalkan waxaa la rabaa daawadaasha HBN inay fahmaan Maraykanka cid kale oo la hadlan ma hayo oo aan Hamas ka ahayn Hamas haddii laga ay ka guurto qadar sida lagu helo ama loola kulmo ayaa adkaanaysa dagaalkana qaabka ay u dhigayaan khabiirada hadda waxa uu dhaafay heerarkii ay yaqaaneen militariga Maraykanka iyo Israa'iil waxaa laga hadlayaa ciidan dhulka hoostiisa ku jira taaxaddiisa awooddiisa xooggiisa aan la aqoon markii ay tallaabo militari qaadaan waxyeelada ay geystaan ka baxsan qiyaasihii hore loo aqoon jiray taangiyadii lagu faanayay ayaa birbir loo furfurayaa loo kala fardhinayaa gantaaladan la soo ridayo ayaa waxa ay geysanayaan dhibaato xoog leh oo ciidanka waxa weeye marka haddii Hamas oo aanan dowlad ahayn oo hadda xiriirka lala leeyahay ay tahay in fariinta loo marsiiyo qadar ama Masar haddii ay ka tagto qadar oo ay tagto Sanca ama ay tagto Iran waa ku dhibanaanaysaa reer galbeedka inay wax xiriir la sameeyaan tan kale oo ayadana soo taraysa waxa weeye oo afka lagala maagay waxa weeye
xirfadii diblomaasiyad ee reer galbeedka ee ku dhisnayd waxyeelinta iyo handadaada waa laga gudbay marka dadka xataa wada hadalada ka qayb galaya markii mowqif adag uu la soo gudboonaado hadalka ma sii wadi karaan waa inay u gudbiyaan caasimadaha si go-aan looga soo qaato sababtoo ah heerkii iyo mar allaale iyo markay hadal jeediyaan awalba loo dhignuglaan jiray hore ayay ka heli jireen mugeel ay ka faa'iidaystaan hadda waxa weeye ra'yiga kasta ay keenaan mid ka culus ayaa miiska hortiisa yaalla oo aana u tanaasulaynin laguna eedaynayo si joogtaa loogu eedaynayo inay dagaalka qayb ka yihiin naxariis darradooda qalabkooda militariga diblomaasiyadooda shaqaystayaashooda kulli inay dagaal ku jiraan marka in aanan maraykanka culayska ugu weyn oo ku haysta wada hadalka waxa weeye in xamaas ay ku xujeynayso cid waxaa loo baahan yahay damaanad qaada haddii heshiis la gaarayo heshiiskana waxaa muuqata damaanad qaadka inuuna maraykanka ku filnayn maraykankuna dhib ayay ku tahay inuu laqo oo wadamo kale sida iiraan oo sida la yidhaahdo turkiga oo kale iyo ruushka iyo shiinaha oo kale waxa weeye musalyoniya nin uu wax yeelin jiray in wax loo yeeriyo dhibaatadeeda ayay leedahay laakiin waqtiga ayaa keenay waa tahay maxamed aad baad u mahadsan tahay daawadayaashan way mahadsan yihiin intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii waxaase naga xasuusa daawada si aad u hesho wararkan barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan nagu xirnayn ku soo biir waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa nabaadiino.